لمان أمضى الصوماليات ملك استوي جوكتو رئيس الوزراء غرق جمهورية فدرالية الصومالية بيش عالمك دنياشة دورشاد الصومالية لمان هل كان أيام كسلام يا سلام كذب ساك وحن هل كان كوكب النشر جرائد شركة جرائدنا وحكوسة بسنية رئيس الوزراء مدن حسين روبلي رئيس الوزراء وحنكاس سوغيني إن أدنو صوت ديرتو هدي أن هاي قبل كجدو شعب وين هكونول يرد مار يرجو بلال وحنكاس سوغيني وان رنتي أن سوغيني وان لهين وصمين يا وان لهين إلهي إذنكي مارتاي شغل سعودال كاغي aad ku tagtay garbaharay oo aad soo aragtay oo aad soo qiimeysay oo aad soo bariday oo laba maalin iyo habeen aad joogtay oo aad soo dirtay gudiga doorasho gudigii isha wasiirada ahaa oo afartii maamul goboleed ahaa ayaguna ay nala joogeen oo aan lahayn muddo ilaa 17 ah yahayd iyo ka badan ayaguna ay soo qiimeeyeen aad isu timaadeen xafiiskaaga gudihiisa ay kugu warbixiyeen wixii aad haysayna aad u dhiibtay wixii ayaga hayeenna ay kuu dhiibeen markaad wada hadasheen shirki ka soo baxay codkii aad ku hadashay iyo sida qiimaha lahayd ood u hadashay waa rikoodhin wey waa duubanta waxaad caddaysay shacabka ku nool gobolka gedo shacabka ku nool degmada garbaharay odayaasha waxgaradka iyo maamulka iyo dadkii aad la soo kulantay ururada bulshada ahaa hadday dhalinyaro tahay hadday haween tahayba hadday culimaa u diin tahay inay yihiin dad aad u wanaagsan diyaarna u ah doorasho inay ka dhacdo dalka idaacaddii baad ka sheegtay waa rikoodhin wey waa duuban tahay waxaan sugaynay isjiidjiid kadib inaad go'aan qaadato soo dirto guddiga doorashada maysan dhicin doorasho saddex guddi ayuu leeyahay sida sharciga oo nidaamka ah waa guddiga doorashada ee heer federaal waa guddiga xallinta khilaafaadka iyo guddiga heer statewide saddexdaas waa guddiga doorashada waxaad noo soo dirtay ra'iisul wasaare saddexdaas qof aan ahayn ninka la yiraahdo abukaato cumar dhegay ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanhayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayn mana naqaan laakiin waxaan naqaanaa ninka la yiraahdo cumar dhegay waxa uu yahay baan naqaanaa cumar dhegay waa nin fidno badan waa nin isku dhufasho badan waa ninkii mas-uuliyiinta qaranka adiga iyo madaxweynaha qoorta isu kiingeliyey rag isu kiingeliyey buu ka mid ahaa wuxuu ka mid ahaa ragga fidnawalayaasha aada baa loo yaqaanaa dadkii la soo shaqeeyey iyo dadkii madaxdu ahaa iyo dadka isaga madaxdu ahaaba ninka isaga ahaa ayaad noo soo dirtay meeshaas marka meel aad nabad ka rabto ama inay ka dhacdo doorasho aad ka rabto ra'iisul wasaare maaha xaqiiqadan la isu sheegaa fiican waxa weeye reer loo diray cumar dhegay meeshaas meel ay wax ka soo baxahayaan maaha cumar dhegay dadka reer gedo waa nin aada u necab wey waa nin aanan jeclayn wey waa nin waxa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay wey doorna aan ku lahayn kaalinna aan ku lahayn guddi doorasho ma aha guddi xallin khilaafaad ma aha guddi heer federaal ma aha guddi heer state ma aha shalay baa u dambeysay guddigii isaga la shaqeynhaya oo aad tiri guddigaas yaan soo wada dhiso toddobadaha lixdii kale xalay eedeenaysa lixdii kale
yaa xalay eedeynaysa? Waxay ku eedeynayaan shaqaantiisa ahay inuu galay oo uu galahay. Shaqadu u socdo in garbaaray doorasho ka dhacdo cumar dhegay ma aha ra-iisul wasaare, mana soo tabinahay, mana soo sheegahay. Kismaayo wuxuu ugu socdana waa fidno, wuxuu garbaaray ugu socdana fidno. Annagu marka waxaan ognahay cumar faray waxa cumar dhegay waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay: doorashada in dib loo dhigo inuu rabo, oo doorashada la saseejiyo, oo doorashada la iska daba wareejiyo. Qodobka kale wuxuu u socdo waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin, wanaagna ka jirin. Wixii aada soo sheegtay oo adiga aadmiyadiiha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo yiraahdo wixii aada ra-iisul wasaaro soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan, meeshaasna meel wax lagu qaban karo maaha. Waxa weeye marka nin sidaas ah oo intaasoo dhibaato leh oo doorkuu ku leeyahay aana aqoonin, waxa uu ka socdo aana aqoonin, oo aadan beled weyne u dirin, oo aadan gaalkacyo u dirin, oo aadan u dirin baraaw, oo aadan baylabo u dirin, waa maxay sababta annagaad noogu soo direyso? Waa arrinta ilaa hadda aan isweydiinayno. Ra-iisul wasaare, arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha. Annagana nin cadow ah oo reer gada aan arki karin, oo cadownimo u qaba, oo fidno wala ah, waxaa weeye inaad noo soo dirto annaga raalli kama nihin, raalli kama nihin. Ma rabno waxa weeye nin ilaahay kuma qaadatay, xaalkiisa ilaahay ogyahay weeye. Waxaan rabaa cumar faray, cumar dhegay, wixii uu la yimaado oo garbaaray kala yimaado, oo dadka doorashada maanta sugahaya ee reer garbaharay waxa ay sugahayeen waxaan ahayn inuu la imaanhayo ra-iisul wasaare. Inaan ognahay ogow, inaan ognahay ogow ra-iisul wasaare inuu rabo ninkaas inuu doorashadii saseejiyo, doorashadii iska daba wareejiyo inuu rabana waan ognahay. Labadaas qodob annagoo ku og oo aan ognahay baad adigana aad ku ogtahay yaad annaga cumar noo soo magacowday. Cumar marka doorkiisa door aan naqaano maa. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego hadday meeshaas wax ka hallaabaan, ama doorashadaas dib u dhacdo, ama fidnada annaga aan tuunsannahay cumar dhegay keeno, mas-uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas-uulka ah. Ogaada beesha caalamka, ogaada danayayaasha doorashada, ogow ra-iisul wasaarow wax allaale wuxuu la yimaado, oo labadaas qodob ah oo aan ognahay inuu fidno wala yahay, inuu doorashada dibadaabyeynhayo, inuu raba inuu garbaharay waxaysan lahayn ka soo gudbiyo, adigoo og baad u magacowd, adoo yaqaanaad u magacowd, waxa uu kuu keenhayana wax iyaga awood. Mas-uuliyaddaas iyada ciddii cumar dhegay dirtay yaa qaadanaysa. Anigu intaasaan rabaa inaan idin sheego mahadsanid. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.